هبكا لوليير كلا لا دعايو فلسطينيين تميد كحمان لا دعايو هوسي وحان لينها كتاب كي انو مريسي ميلو كتاب كي الهي هين بس كي بيستري با نوغو دارانيسي وحانا هاي دادكا ميشه دقبان كميد هاي وحوي وحبادنا على عالكيه دادكو ودقستي وحوي كانولا كو وضحلان عرورتي وداي ميدا ايه الله كانولا ايقو حلان نقص كهبين والبقبته وحن مدحويناها كعد سنة مدنا مدحويني هن يبسني ندت كاجبان النهاية وحنا قبوا طيب كم إذا ددوينها الدجن دجمد محمد موجي مجلة هرجيسة قارهانا حافد بودري أيا عبا شاب اللارن كموتيي قنع صدي حافظ داسي دوشي دا مدو كهر كسمي كرشر كاسي او اي شيغين انو ديباتا عافي ماد او باانكو هايو داد كدقين حافظ داني ما اهامركي كوبا دي اي عباشا كموچيان كرشر كان دوشو دا كردسان بل سوحا اي شيغين انان عباشا دو دي هوري لغا دول قادين وحي فرينو ديرين مدحوين ها دالكا وغو سر ريا iy xildhibaano di laga soo doortay degmadaasi maxamed moogey waana kuwan ayaga oo arintaasii cabashada ka hadlaya waxaanu mushkilti kanahay baasha la yiraahdo karag shirkan daamurka ridqa iyo cumaaniga ninka la yiraahdo abdirsaaq ayaanu ka ashkatoonina waxaanu ugu ashkatoonina cidii dalkan iyo dadkan madaxda u ahayd ee u dhaartay oo madaxweynuhu lambarka uu ka yahay muuse bix abdi madaxweynu waxaanu ku leenahay ashkatadii koobaad maaha تي لبادنا ماها تي صدحاتنا ماها صحافة دا أنو نكا كلاها دلو هل مليان أوقف بانو نحي وحانو دي الله يابان ها إنا نميل كلو آن آن كاها اللينا آن دل كان باهاين أما عيد كلو دل كان مسولي أي ترتد دو أيا نميل يابسن هاي وحوية مدحوين حانا لغا قبتو كراك شركان لكذا نغا سارن داد كوا يلك ها يا عرور تيبا وي إل دري وحد انتايا وحكو دمجي راولي وحوية هبكا لوليير كلا لا دعايو فلسطينيين تميد كحمان لا دعايو هوسي او الهي ابن اوغي هي وحانو لهلهي خيلبانادا يدي دلكن ودارتي غولهيغي وسيره دلكن لو داريي مدح وينه هيغي ماير كيغي عبشدا وحو كعبلينا نينكا تي حدا نين لغا دورتين خليه او غنحسدا وحانو لهلهي كتاب كي انو مريسي ميلو كتاب كي الهي هين بس كي مستري با نوغو دارانيسي بو كي مستري امال نوغو دارانيسي loogu meedan dhaaranay inta kitaabkii ilaahay waxaanu ka cabanaynaa karag shirkaas laga cabanayaa umad ay ka cabanaysaa oo bilaadan ka cabanaya umad arurti ka cabanaysaa waxay ka cabanayaan umadaasi aad aragtaan dhibaato fara badan oo aad ku hayaa baalkaas marar badanna waxaanu geeyay cabashada waa lagii waa la duubay maayirka haday tahay haday waaxda tahay meelo badan baa lagii dacwad ayaa lagii cabashada lagii xilbanaade ee laga doortay xaafada ugu horeeyo maxamed jaamac kubur uu maadsan yahay uu soo jeebay arinkaa markii cabashadii loo cawday ayaa soo jeebay yimi xilbanaada kale xaafada ka soo baxay iyaguna inay dadkooda yimaadaan ay ku soo noqonayaan cabashada la wadaagaan waxaan ahay dadka meesha degmaan ka mid ahay waxa weeye wax badanna calaacalkayga dadku u dhageystay dadka mas'uuliyiinta dalka xukumeey xukumeey maamulka uu soo doontay waxa weeyaan inay meel walba ka war hayaan hadh iyo habeenba wixii xaafad walba dhibaato wixii xaafad walba dhibaato ku jiray wixii dhibaato u leh inay ogaadaan baa loo baahan yahay waxaanu la hadlaynaa maamulka xaafadda waxaanu la hadlaynaa maamulka guurtida waxaanu la hadlaynaa maamulka madaxweynaha waxa weeye halkan inaan nala eegtaan dhibaatada aanu ku haysano nagu haysata inaan eegtaan oo ogaataan baan doonaa annaguna maanan hadalayna wax badan baanu ka hadalnay caruurta iyadu way ka hadhay qeyrkeed qof aan dhakhtarka la geynin ma leh waxa weeye naqaska wax la furaya weliba waxay noogu dhibaato badan tahay marka xagaagii dadka meesha jooga waxa weeye dadkii dalka lahaa ee dee aa xukumaysee baanu nahay waxa weeyaan inaad ka war heshaan xaaladda iyadoo nala eegtaan kowda habeennimo markay tahay baa naqasku ku xidhbayaa wax alla wixii soo jeeda waxa weeyaan arrinkaa isaga aynu ka qaylinayna maatidii ka qaylinaysa ubad ka qaylinayaana dumar caruuri ka qaylinayaana annan mas-uuliyiintiidi waaweyni ka qaylinayno kaalaa nala eega oo ninkan dee meel la degalaba wayna u caasimaddii baynu joognahay meel ku habboon oo dhibaatada dadka oo aanu ku qabin ha la geeyin anigu waxaan ahay kuwii dabadaha
dulkan ku xoreeyo shahaadadeedii guriga ay taala kuwi shan taqriy si ka wiiyo nuur madoba soo yibiyay sanada arurtaydi inuu dalku xoroobaanu dhaafsanay ma aha midadkaanu halkan ku dhalnay habeen iyo maalin bay qufacayaano qaar baa dhintay madaxweynaha muuse cabdi inta ka hooseysa waxaanu leenahay hana laga qabto karasharka adduunyada lama arag karashar daamur oo shan kun oo qof oo caruur loo wax walba leh laga dhex shaqaysto dee haddii soomaalilayn midhaa waxay jeceshahay tijaarta iyo xoolaha nool bay dadka ka jeceshahay waxay uga jeceshahay xoolaha nool la way qashaan tijaartana lacag bay ka qaataan haddii ay arrintu sidaa tahay yeeli mayno oo kuwii dabadaha ka soo dagaalamayaanu nahay waan gubaynaa gabigeedaba inankan lehna adeer dadkan iyo dalkanu waa dadkaagii waxa weeye qiiqa ka daa buluushin baad ku samaynaysaa buluushinku waa qiiqa waa daamir waa sun waa lug leerka waxyaalaha laga sameeyo waa barool naga guur oo bannaanada maad waayina dhulkeennu waa wada bannaan yahay warshad lama arag daamur oo laami oo dhex fadhida shan kun oo qof oo caruur leh inan yahow laas woonig baanu nahay ciidankii maxamed cali ugu horreeyey baanu ahayn waanu iska qabanaynaa waa laas woonig xaafaddeeda aniga gebigeeda radada ayay saa u tahay dhakhtaruun baanu taagannay 24 saacadood waxa weeye kaanoolaa ku wada xidhan caruurtii oday mayda ii yaalla kaanoolaa iigu xidhan naqaska habeen walba qabta aniga habeebba igu xidhan ilaa shalay baan seen nabaadiyo bahashii dawaday kululeed u cunaayay cunuhu iga soo baxay hadalkii waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa dhowr gooro horna baaqaa waanu geynay haddii waxba lanaga qaban waayo oo bahalkaa lanaga rari waayo annagu gacanteeda aynu iskaga qaban annagoo inaanu gacanteeda iskaga qaban doono waxa laala wixii ay qusaysa bahashaasu in lanaga raro dhul baa laga soo raro annagii baa lana dul keenay ha dadweynaa la dul keenay xaafadayada gebigeeda aqal baan joogayo 8 qofaa jiifa anaa u dhaqdhaqaaqaya aniga ayaa u dhaqdhaqaaqaya hooyooyin baan nahay caruur karsada caruurtii reedna qaskii baa nagaga wada dhigan way dadka way wada xanuunsanayaan waayeelka haw darnaado xasaasiyad baanu yeelanay waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa mudana madaxweyne markaan ku dooranay milicdeenna ku taagnayna hana iibsanayna dadkaagii baanu nahay wax naga qabo waxaan kale halka fariin marinayaa xildhibaanadeedaan milicdee u taagnayn ugu horreeya xildhibaan cabdinaasir qadax xildhibaan maxamed khadar cararay isagu ku mahadsanyay xildhibaan kood buruuno yimid oo cabashadeedu ka soo jawaabay warshadda halkaa taalla ee daamurka warshaddaasi habeenkii marka dadku seexdee ummadda islaamkii seexato waa la istaadhaa maalintii lama istaadho markii qiiqeedii la arkay waa la joojiyey qiiqeedii markii la arkay waa la joojiyey xilligii dadku oksijiinta qaadan lahaa ee dadku jiifsan lahaayeen baa la istaadhaa sidaa darteed waxa weeye dadkaa dhibaato badan bay ku haysaa meeshan 50 kun oo qoys ka badan baa yaalla dad badan baa u dhintay dad badan baa sambabadii iminka subaxii waxay caruurta soo toostaa iyagoo balqan tuuraya oo dhibaataysan iyagoo qufacaya naqaskii baa waayeelkii wada haya dadkii xiiq bay ku reebtay iyo cudurro badan sambabkoodii ma qaadi karo waxaanu leenahay waa markii u dambaysay 3 jeer oo hore 4 jeer oo hore waa ka hadalay saxaafadda way ku jirtaa waa markii u dambaysay marka maanta haddii arrinkaa wax laga qaban waayo ninkaasi mar dambeba istaadho waxaanu ballan qaadaynaa xaafadda haddaanu nahay inaanu gacanteeda wax kaga qabanno inaanu iskaraab ka dhigno biraha meesha yaalla hadduu ka guran waayo maanta waxaan uu sheegaynaa xukuumadda iyo ciddii allaaliya ciddii mas-uulka iyo dowladda hoose mid kastay tahay waxaan uu sheegaynaa inaanay nooga dambaynin habeenkii 7 fiidnimaadna lagu istaadhaa ilaa waagu ka baryayo qiiqaasaanu qaadanna xaggan ogsajin nadiifa ka qaadan lahayn horaan u dirnay baaq nabade baaq aan ugu baaqnayn waxna lagala qabto waxba waa laga qaban waayo hore waad ogeydeen oo dee dalku waa qaybsan yahay intaan ina moogana lagu qaybsamin ayna ka dhicin dagaalka galadii labaad hane laga soo gaadho ninka aniga naftay ahaantayda habeenaan salaada leylka u kaxay dhibaatadii i gaadhay way haysataa xasaasiyad baan qabaa xiid bay igu noqotay waxa weeyaan caruurta maatida ee xaafadda joogtaa waxay u daadsan yihiin waa xasaasiyad waxay u wada yaalana waa daamur waxa weeyaan waa berigaana laga baktiyaa 11 habeennimo kolku istaadho howlihiisu iska galaa intaaba uu shaqaysanayaa dabadda haddaad u soo baxdo ood si alaba badan ee aad
dibadda u soo baxdo waxaad soo qaadataa waa isku jiinka daamurka nolol nooga dambaysana ma jirto in badan baan dawladda la hadalay in badan baan dadweynuhu hadleen in badan baan u cabanay imaka waa ugu dambayntii waxaan doonaynaa in dawladdu wax ka qabato in laga bedelo waa la yeel waayay dhibaatada anagu geysano hadhow dawladdu maxaa dhacayay oran ii soo gurman dhibtaan geysano hadhow ayay dawladdu isku imana looran xaafada maxaa ka dhacay caruurteedu waa wada sakaraad waa wada bugnaa xiiqna qasmiidan irbada ay socdo maalin walba waxaa irbad baa naqaska laga soo saaraa caruurta yarda islaamaha dadka waaweyn si dhaqso ahna looga raro si dhaqso ah haddii kale annagaa iska rarayna dhaktar baa waxaan ku yiri wax ayagii qabaa kaanoolaa nagu wada xidhan inaanu maxay aytay mudane madaxweyne inaad nooga taliso inaad waxaan ku yidhi naga rarto inaad waxaan ku yidhi si deg dega waxna looga qabto ayaanu doonaa inaan isugu nimi maalinkan maanta dhinaca kale xildhibaan maxamed jaamac koodbuur oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee somalilan oo isagu dadweynaha cabanaya halkaasi ugu tegay lana wadaagay dareenkooda ayaa isaguna halkaasi ka hadlay inaan dareenkiina iyo waxaa tabanaysaanba markastaba ka war hayno weeyaan shaqada iyadu oon idin metelno si dhaba idin metelno arrintaa karasharka in badan bay taagnayd oon cabashadeeda maqlaay dhegna looma dhigin waan ognahay iyadoo dariiqyo badan aad haysataan ood u mari kartaan waxaanan mar labaad idinka mahadcelinayaa dulqaadkaad muujiseen arrinka aad ka muujiseen idinkoo awooda sidaad sheegaysaan inaad wax kala samayn kartaan laakiin aad sharcigii ku taagnaydeen ood isxakamayseen ayaan idinka mahadcelinaya taana waxaan rajaynaya inaad ku wadi doontaan waa shaqsi ninka warshaddaa iskale walow ku fadhiyo dhulkii dowladda ay warshaddaasi ku shaqaynayso oonan u garan lahay amnigii madaarka sida weyn loo ilaalin jiray taa laftigeedu inay ku tahay galdaloolo mar haddii loo ogolaaday shirkad shacabi inay ka dhex ganacsato madaarka dhexdiisa iyadoo weliba waxyeelada intaa leeg shacabkii deegaanka ay soo gaadhsiisay oo cabashadoodu intaa ay soo gaadhaysay cid walba aanu arkaynay intaa aanu dulqaadanaynay waxaa idiin furan inaad maxkamad geysaan waxaa idiin furan inaan annagu idin metelno ciddii xilkeedu saarnaa dhibaatooyinkaad ka tirsanaysaane caafimaad warshaddan dhibaatooyinka waxaa ka mid ah neefsasho la'aan dadkii waaweynaa iyo dadkii caruurta ahaba inta badan la soo dirista dhaxan caruurtii yaryareed ku dhacda oo inta badan t b isu beddesha xasaasiyad indhaha caruurta marmar habeenkii iyo maalintiiba ka muuqata iyo indhahoo casaada jidhka oo ay ka soo baxaan ay ka soo baxdo caruurta xasaasiyaddaas indhaha oo subaxdii ay aada ula soo kacaan xafajo iyo indha xanuun samboor xiiq caruurta iyo dadka waaweynba ku dhacda ama neefsasho la'aan shucaac sambabada ah oo dhakhaatiradu ay sheegeen caruur wax ku noqotay oo u geeriyoodayna way jiraan arrimahan oo kalena waa arrimaha cidda ka mas-uulka ah maxkamadaha loo joojiyo arrin sahlan maaha hadday ganacsataha noqoto iyo cidda deegaankan mas-uulka ka aba waa arrimaha dadka deegaanku ay maxkamad kula tiigsan karaan oo cid loo xukumo masha allah soo dhawaada la jaankaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121